khiyaarteeda aan jecelahay guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin rabadaan kariim baan idin leeyahay iyadoo maalmihii u dambeysay caasimadda Soomaaliland ay saxmadda gaadiidka iyo dadkuba aad u sareeyeen ayaa waxaa la xusi karaa in suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ay dadku markaasii buuxdhaafiyeen iyadoo ay sababtu tahay iyagoo ka dukaameysanaya isla markaasina u diyaar garoobaya ciidulfitriga barakaysan iyagoo agabka ka imaacuunka kala duwan iyo dharkaba ka iibsanaya si ay ciidaasi ugu diyaar garoobaan taasina waxay keentay in markaasi wadooyinka waaweyn ee suuqyada soo gala ay saxmaddu aad u sareysay iyadoo aad arkaysid gaadiidku markay dhex marayaan agagaarka suuqa in wadooyinku ay aad mashquul yihiin iyadoo wadooyinkaasi mashquulka ah ay ugu darsantay dhalinyarada ku garab ganacsata ee markaasi kaarmayaasha agabka kala duwan ku iibiya kuwaasoo mararka qaarkood wadada kusoo durka iyadoo mararka qaarkood wadada xidhaan halka sidoo kale shacbigu ay yihiin qaar markaasi maalmahaasi ay ugu diyaar garoobayaan ciidda barakaysan ee ciidulfitriga in markaasi taasi ay keentay in dhinaca saxmadda gaadiidka ay kor u sii qaadaan iyadoo dadku ish u shicirka loo tuuraa aanay dhulka ku dhacayn halka sidoo kale maalmihii ugu dambeysay caasimadda ay ka daayeen roobab mihigaana ah roobabkaasi oo dad yar oo dadka danyarta ah ee markaasi duuxyada hareeraheega deganaan saameyn ballaaran ku yeeshay iyagoo roobabkaasi guryihii ay deganaayeen dhex jaba ahay waxaana la xusi karaa in roobkii weynaa ay ka daayay caasimadda maalmihii aynu soo dhaafnay in roobkaasi uu la tagay gaadiid fara badan oo shacabku lahaa warbixintaasi waxaa halkan kasoo jeedinayay isla markaasina idinla wadaagay aniga oo ah Caydirus Cismaan Caydirus Ordaayi akhyaara intana warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono sidaas ay isma dhaafno wabillaahi towfiiq Ramadaan Mubaarak.